madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigii uu hoggaaminayay ee safarka shaqo ku joogay magaalada Cerigaabo ayaa habeenimadii xalay kulan la qaatay salaadiinta cuqaasha iyo waxgaradka gobolka Sanaag oo kulankani oo ka qabsoomay xarunta madaxtooyada ee wafdigu degan yahay. Ugu horreyntii madaxweynaha iyo wafdigani ayaa waxgaradka gobolka Sanaag si qoto dheer uga wareystay horumarka gobolka iyo meelaha sida gaarka ah ugu baahan in xukuumadu wax ka qabato. Madaxweyne oo waxay yidhaahdeen wadooyin baa inaga dhimane, wadooyin kale inoo dhammaystiro, waa wadada airportka oo kale iyo airportka, waa wadadan aynu joognay madaxtooyada oo ilaa halka kan iyaduna oo gaaban, waa wadada Mayd iyo Cerigaabo, waa wadada Hadafsimo ilaa Cerigaabo. Inta ka dhiman yaa madaxweyne inaad noo dhammaystirto ayaanu codsanaynaa. Mudane madaxweyne, amnigu aad buu fiican yahay, horumarka gobolka aad ka qabatay, hadday madaxtooyada maanta aynu ka hadlana tahay, hadday wadada Cerigaabo tahay, hadday airportka tahay, hadday toonbalaynka magaalada laga sameeyey tahay, aad iyo aad baan xukuumadda uga mahadnaqaynaa. Mar haddii halka ay ku dhan yihiin beelihii gobolka Sanaag iyaduna waa derejo xagga dowladdana waxaanu leenahay maanta mar haddaa madaxtooyadii gobolka Sanaag joogtaan madaxtooyada Hargeysa in badan bay Hargeysa taallay mudane Muuse Biixi Cabdow in yar hadda loo soo dhaweeyo. Mudane madaxweyne, marka koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba waxaanu kaaga mahad celinaynaa wafdigan heerkaa ah inaad soo adigoo hoggaaminaya noogu timaado gobolka oo aad weliba ka soo degto eribootkii Cerigaabo oo ay diyaaradii soo cagadhigato. Gobolka mashaariic badan baa laga fuliyey, eribootkii oo la dhammaystiray oo wuxuu u baahnaa laga qabtay oo shalay madaxweynuhu ku soo degay, wadadii tabca Mayd iyo isku xidhaysa Cerigaabo oo iyana dib habeyn lagu sameeyey, dekadii Mayd oo iyana dhammaystiran. Madaxtooyada aynu maanta fadhino ilaah baa mahad iska leh. Marka hore horta waxaan u mahadcelinayaa guddoomiyaha gobolka Sanaag oo aad u firfircoon oo nala shaqeeyey, maayirka Cerigaabo isaguna Cerigaabo de iftiinba ka dhigayo kolada Cerigaabo raf bay ahayd isagoo baarlamaanyada noogu horreeyay noo sameeyey. Mudane madaxweyne, waxaad ku suntan tahay madaxweynihii ugu taariikhda fiicnaa gobolka jamhuuriyadda Soomaaliland, waxaad tahay madaxweynihii waxqabadka. Waxaanu kaa codsanaynaa mudane madaxweyne, gobolkan aanu ku sugannahay reer kasta way ka shaqeeyaan, wasaarad kaliya aanu ka shaqeynaa ma jirto haddaan beelaha gabnihi. Waxaanu kaa doonaynaa dee waxaad noo siday oo weyn, kolley wax weyn oo reer Cerigaabo ka farxiya oo aad dee kolley dhaguna dilacaan waad noo sidaa. Adigu madaxweyne waad ka duwan tahay, waayo waxaad wadataa wasiiradaadii iyo dowladdaadii oo dhammaystiran ayaa halkan nooga muuqata. Madaxweyne, waanu koo shaqeynaynaa reer Cerigaabo, diyaar baanu ku nahay, diyaar baanu nahay, waanu koo shaqeynaynaa. Madaxweynaha waa ugu celinaynaa, rag badan oo saaxiibada u nahay kolba waa ka xanaaqaya, waa ugu celinaynaa. Biixi, maanta anagu waxaan filayaa mar hadduu dowladdii oo dhan wado oo ay dhan yihiin inuu Sanaag inuu soo gaarsiiyey, wadana gaarsiin doono inta aan weli la gaarin. Waxqabad wixii ahaa ee gobolka laga qabtay waa kugu mahadnaqaynaa, ilaahay baana ugu mahadnaqaynaa, adna waa kugu mahadnaqaynaa wixii alla kugu alhaameeyey ee aad qabatay. Marka uu iska iman doonaa madaxweyne mar labaad iyo mar saddexaadba, waxaan anigu soo dhaweynayaa waxaana wada deeqay institutionada dowladda. Anigu waxaan jeclaan lahaa in naloo adkeeyo institutionada dowladda oo amnigu ugu horreeyo. Madaxda iminka gobolkuna waa islaha istaanbare saabka, taliyaha qaybta, maayarka, aad iyo aad iyo aad baan u bogaa. Annaga oo ah beelaha halkan wada dega dhammaantayo, waxaan hambalyo kugu siinaynaa, u ogol lahay kugu hambalyeynaynaa in sadbursiyo la siiyo beelaha harti annaga inaga diyaar tahay oo hareere la taagan oo mar walba ku buuxayna si aynu u helo qaran mid ah, ayay arrintaasi inagu hoggaamin doontaa madaxweyne. Aynu ka gudoonno dowladda soo guurtay khayrka inoo wadaan
iyo talada ay noo wadaan iyo tusaalaha iyo wada jirkeena iyo inay doonayaan inuu ka gudoono dhanka kale madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland iyo wafdigii uu hoggaaminayay ayaa iyaguna halkaasii ka hadlay sharaf weyn baa aad iyo aad idinka ayaan la kama noogu tahay inaan caawa kulanka intan leeg halkan aan isugu nimaadno nolosha bini'aadmigana ayaana had iyo jeer qeexaysa in dadka marka ay dana ka dhaxayso arrimahooda inay isugu yimaadaan waa gobolkii awowayaasha gobolkani waa la yaqaanaa taariikhdaasi inuu isaga laga soo jeedo laakiin haddii ay sidaa tahay waa in ay jirtaa wax badan oo uu gobollada kale kaga duwan yahay oo ah wada dhaqanka nabadgelyada midnimada oo mararka qaarkood aan ceeri gaabo ku wanaagsanayn maanta dalka waxaa ka jira buuq badan oo xisbiyada ah xisbiyada mucaaradku aad iyo aad bay nooga cabanaya kulmiyaha haddaan nahay iyo madaxweynaha haddaan nahayba eedo badan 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 bay noo soo jeedinaya intana qabateenu garanaynahay iyo intana la saarayana allaahu yaclam waxaana la saarayo xaq bay u leeyihiin soomaalidu waxay tidhaahdaa doob tuhun baa dilay ninka doobka la yidhaahdo tuhun baa dila ninka mucaaradkaana markuu dibaddaa joogo tuhun baa dilo wallaahi wixii baa doorda waraqdii madaxweynaha isku qaatay hadduu idhaahdo waxaa kaloo xaq noogu leeyihiin inaan dhageysano waxay xaq u noogu leeyihiin inaanu intii suurtagalaba u dool qaadano wixii aan sharci noo diiday waxay xaq noogu leeyihiin inaanu aada iyo aada ula qarcino oon tooshoon sabarsano intaa wuu ogolahay waananu furina intaa haddii laga budo iyaguna ay isxakameeyaan annaguna waxaan laga tabanaya waabaanu ogolahay iminkaanad leeyahay waa ogolahay horena waa ogolayna gogol baanu ogolahay fadhigaanu ogolahay wadahadalkaanu ogolahay wixii aan sharciyii diidin haddaan madaxweynaha ah eeanu sharciga hortaagnayn oo dhan baaadaan kursi uu sileesanayaado wuu kororsanayaado wuu siyaasanaya horta awooddaa male inaan kororsanaa sharka ogol mooyaan taa kale marka hore waa in xisbiga soo baxaan tobanki sanaba waa asal oo dadkii tobanki sana wadhahay soo galaan sharcigeedana waa dhehi haddii xisbiga dhameeyaan tii kale uu taagan taago dhaata ma jirto qayladan iyo buuqan iyadaa sii daahinaysa mar walba doorashada jiitamo oo wakhtiyaaruusa haddaan duufa karageno xaggee ka ulmayso iyo dowladda toona warsame kaafi cabdirashiid aadan star t v ergaabo hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa ku bilaash haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.